ترجع ciidanka Blayska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa maanta mar uu shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaanba xabsiga loo taxaabay ururdiimeedkii dhowaan lagaga dhawaaqay dalka, iyadoo ay toddobaadkii hore markii ururdiimeed lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Waxana uu taliye u sheegay in mas-uuliyiintii sarsare iyo xubnihii ururkaasi ku dhawaaqay ay ku guulaysteen in xabsiga ay u taxaabaan. Waxana uu taliyuhu intaasi ku daray in ay dhaabac weyn uu ku yahay oo xasiloonida dalka iyo nabadgelyada ay dhaawici karto. Waxaana uu uga digay guud ahaanba ururadaasi iyo cid kasta oo nabadgelyada dalka waxyeelaynaya in ay meel uga soo wadajeysanayaan, islamarkaasina taliyuhu uu xusay in guud ahaanba xubnahaasi markii ay ciidamada booliisku soo qabteen in la mariyey xeeraalaalinta iyo maxkamadda, saasi darteedna lagu sharciyeeyey, islamarkaasina talaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. taliyuhu arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisi waxaa ka mid ahaa wuxuu idmaya ama qaranka Soomaaliland ama bulshada reer Soomaaliland ilaalinta nabadgelyada, isagoo mar walba Ilaahay tala saaranaya ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Soomaaliland. Sidaad la socoteen, waxaa dhowaan koox wadaad ay caasimadda Hargeysa kaga dhawaaqeen urur ay ku sheegeen magaciisa Asaadicuun Bilxaq, kaasoo qayro sharci oo sharci ahayd, khatarna ku ah nabadgelyada qaranka iyo nabadgelyada bulshada reer Soomaaliland. Intaa kadib, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay galeen howlgal ballaaran shalay oo taariikhdu ahayd 12-kii ilaa abaaro 12-kii subaxnimo ilaa xalayto 3-dii habeenimo waxay ku jireen howlgal ballaaran. Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen 3 xubnood oo xubnihii ku dhawaaqay ururkaa ka mid ah, isla markaana si degdeg ah isla markiibana waxaa looga xalaaleeyey maxkamadda awoodda u leeyahay xeraaninta, iyadoo ay cuskanayaan ciidanka booliisku. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan had iyo jeer maxay qolada booliiska ee dee shalayba qaar baa noqonay duhurkii, maxaa kuwan habeenkii la qabanay maalintii loo qaban waayey. Hooyo, markuu kiisku yahay kiis culus, sida uu tilmaamayo article 58 xeerka habka ciqaabta xubintiisa labaad, without warrant, haddaa cidda nabadgelyada khatarta ama dembiga asadka laga cabsi qabo inuu baxsado ama baxsanayo ama uu meel tegi karo, without warrant bay ku geli karaan immediately-na, waa in maxkamadda isla markaaba laga xalaaleeyaa. Sidaas intaan saakaysa ku yari, muhiimadda ugu weyni waxa weeye waa intaa. Waxaa kaloo halka mar labaad anoo fursadda ka faa'iideysana ka celinayaa dhammaan ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland. Si aad la socotaan, waxay baryahanba howlgal ballaaran kaga jiray ciidanka nabadgelyada qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Soomaaliland iyo laamaha gobollada iyo dhammaan qaybaha iyo fadhiyada kale ee ciidanka booliisku. 2 shay ay culayska saareen: ururinta dakhliga cashuuraha oo ah liis la'aanta iyo waxyaala la xidhiidha xawaaraha dheer, gaadiid kale iyaguna had iyo jeer shilalka keeni jiray sababi jiray, waxaa yara la mid ah bacda beersasha oo nabadgelyada khatar ku ah sida laga warqabo, oo gaadhiga qofka fulfuliyaa amaba uu raaci karo amaba uu wax kasta ku fulin karo. Taas waxaan mar labaad u soo jeedinayaa shacabka reer Soomaaliland, ammaan ayaan u soo jeedinayaa sida wanaagsan ee ay ciidanka booliiska ugu hoggaansameen oo amirta. Waxaanan leeyahay oo mar labaad ku celinaya, waa la qoraa gaadiidka marka bacdaa lagu goynayo, cidda mar labaad lagu qabto iyadoo ku soo celisay waxa weeye waa la ganaaxayaa, marka labaadna wax lagu qaadaya gaf ciqaabeed. Intaas ayaan mar kale xasuusinayaa. Cabdinaasir Axmed Xasan, Telbishka Caalamiga African Cable TV, Hargeysa.